halkan waa tilmaantii fi akhiyaati qadir taqi ahmed aad nagala socotiin oo idin soo gudbinayna barnaamij xiiso leh hadday tamar kugu wareysa bogor fadlan sabskraib ku samey youtube channelkanaga sadoo socota warka warbixinada iyo walaasyada haddaad mar ku samaysana mahadsanid jira waxaan jeclaan lahaa inuu si kooban u galo because inta aan waqti haystaaba yar oo waxa weeyaan 30 daqiiqa intii saaxiibada uu siiyo systemkuna waxaan jeclahay inaad hore u gashaan idinkoo waqtiga ilaashanaya waad mahadsantahay soo gal columbia hore u gal forumkana waa doorasho waa xulasho lagu kalsoon yahay inay dhici doonto aan maanta ma aaminsani tactical delay waa la ciyaarayaa waxaad moodaa in dad badan oo niisan ka tirsan sida kaad yaasiin oo kale uu run ahaantii hankiisu yahay inuu isu sharaxo baarlamaanka uu doonayo inuu hanto guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya waa xidisiisa iyo isaga iyo maajimaa kala socdaan waxaad moodaa in siyaasada aada la ciyaaraya baad moodaayo runtii muqdisho maanta wayn ognahay dhibaatooyinka ka socda maamul goboleedada dhibaatooyinkasina ognahay waxaad moodaa in iminka lagu xin doono bishan gudaheeda in yani kooxdii umadda xasuuqaysay ee baalaha al-shabaab booraday baad moodaa inay dhiir cusub dowladda ay dhaqdhaqaan waa wadda baad moodaayo ahaantii ay doonayso in most of the baarlamaanka soo bixi doona ay u adeegsadaan iyaga laftooda si ay gudaha ugu helaan soomaaliya qorshahaasaa jira dowladda soomaaliya ay hoos ka wado waxaa jirtay in maamul goboleedada haday tahay hirshabeelle koonfur galbeed iyo geelmudug in lagu layn doono saraakiil badan oo kasoo jeeda muqdisho nafteeda lagu layn doono waxaa qorshaha ugu jirta ragga ugu sabsaya deegaanka muqdisho ama geelmudug kasoo jeeda in lagu layn doono magaalada muqdisho waxayna ognahay in maxaa sababaya colombia dadkaasi waaba nin xaafadiisii jooga maxaa dhacay waxa weeyaan hirshabeelle iyo meesha la yidhaaho galmudug waa hoygiisii labaad muqdisho maxaa khatar ku sugan meesha qoladan afka duuban ee argixisadina mar meel walba way joogtaa dhowr boqolaa shabaaba ku jira marka la eego kuwii dhaqancelinta loo fiknay ee iskuuladeynta la geliyay muddo lagu hayay ayaa lagu daray dammada federaweyd waxaana awood loo siiyo cid kasta ay dilaan inaan loo xidhin loo maxkamadeynin marka dammana dalka laga soo daari doono waxaan ognahay in madaxweyne xasan sheekh laba jeer lagu rasaasiyey isagoo la ogyahay ciidanku wato gaarigu wato iskuleyaal yacni si bareera loo rasaasiinayay waxaad moodaa in dad kaaliyiga ama bilmageedada gobolka labada maamul goboleed kasoo jeeda yani gaar loo beegsanyaad moodaa si yani xil dheeraysi loogu sii wado horaan jimaal ugu hadlay markaan kulahaa gelmudug iyo waxa lagu beeri doonaa gudaha al-shabaaba lagu boori doona waxaa lakala hadlayay dabayaaqadii 2019 dadka wayla yaabanayd wadkii baa lakala hadlayay in badan oo ilaa waa lagu beeri doonaa oo runtii waa arrimo siyaasadeed oo heshiis ka dhexeeya da al-shabaab meel walba way joogtaa dowladda kamid yihiin wasiirada kamid yihiin xildhibaanada kamid yihiin laamaha dowladda oo dhan bankooda mid xidulbaabo oo ogtahay oo taas horta maanti muran ma le wuu ogyahay dadka in maanta la yaabanaya ree muqdisho maxay dhahay lilaa in ma hadli karaan saldhiga hadday tagaan ninkaas tariga u sheegaan sii sheegaya markaa waa la kaarijinaya in badan baan idhi magaalada muqdisho waxay isu bedeli doontaa la isdhaafo in magafaka dilaaco in yacni harka cad la isku goobo maanta dii baa taagan magaalada muqdisho waad ogtahay noloshana waa loo dareeray la soo xusho xildhibaana ha la xusho amnigii ummadda lama damaanad qaadi karo shacabkii laba damaanadoodi lama qaadi lama damaanad qaadi karo waxaad moodaa in yani iminka dardar cusub lasoo gelinayo sidii ummadda loo xasuuqi lahaa oo qaraxyo laga fulin lahaabaa la doonaya maamul goboleed kasta magaalada muqdisho qaraxyo badan laga fulin lahaa dadka la layn lahaa si cermig waqti kororsi looga helo doorashada loo helo waa taatiga ay isticmaalaysa dowladda federaalka soomaaliya al-shabaab iyo dowladdii baa isku mirmay waxaad moodaa in beri laga yaabaa inuu duulo ra-iisul wasaaraha soomaaliya inuu ismaayo duulaa baa laga yaabaa oo runtii gogol xaar ugu jiro farmaajo cidda u shaqeynayana waa farmaajo aruma nebi yani qabiil ahaan uma nebi farmaajo qabiil ahaan uma nebi lakiin maamulkooda dhaxeebaha kasoo jeeda siyaasada iyo maamulka dadka say kuwa dhaqmayaan waana isku mid farmaajo iyo ra-iisul wasaaruhu way soo biyeen xaqiiqiyan dowladda maamulkeeda inaga waa isku keen mid shaqsiyan uma nebi
بلاهانو من نعمل لكن نو حنجين إن سيستم أو متى هلاقي دي بقى قصية هو ده يسني أرجع سدة يعني دي بقى تدرك هاي ورنات مجال دي متشارك حتى مع مقبلة الأسكان الخالية دي متقاعد حفر علينا كتب العينو باستور لسيتا وما تود بي سي اي غمانية الشريق غمانية ما يقول بلق غمانية وحسي دي دور شلو بيدي كلام حد يعني دي كان كبير أمان عن واحد الرد بحر استماعي تاتي كل دي بلا استماعي بدا ما قاعد عرشة مرة عطور نعم بسنين أولا بشيء حتى حتى لم تدل بحسان مهان بهم سيد الرقالي دي لما هايو هي دي لما هايو إن واحد مدعين لحق وروسة يكون في التابان مكتلعك مجا قاعدة يضط حجبان وصور بحيطونا ومركورة تبقلنا بحكم كل قاعدة تيري لقا يا باي الشكم يتبقل لقا ديك وانك لما تنجح حي قاعدة كتولا سنة تصال وصفرة ولا شعب وقالة تبقل قاعدة تيري إلا اللي بابا لقا يا باي لقا لقا تكتدي وحالا إجوة تمام المحصوص أضي إنك واحد يأريك إحسي أشياء باي ويانا نضي أشياء الصوح ولا ciyaarahan Soomaali xalibanada u sharaxa inay ku yiri doonaan odayaasha oo bixitaanay gudan gooyaan aanay odayaasha si kale aanay soo magacaab karin baa laan loo yiri doonaan arrintana dowladda qabanka Soomaaliya way ku wada socdaa diyaasha ay soo goobay noqotay isma qaba kale way jiraan tan sagaal kun ma dhamaan ciidamada shabaab ee dalka dhan wada jooga maanta ba 10 kun 100 kun waxaa ku jira marka baa jacayl kale ciidamada Soomaaliya jooga ama Afrikaan ahaada ama jacayl kale ahaada ama Soomaan ahaada waxba laga ma qaban karin waa in shabaab waa laga qaban karaa laakiin dacad ma laga ahayn in la iska qabto oo la beegsado waxa wax oo kan fudeyay waa dawladda madaxda idil baa way fudeysaa nin walba qaraxyada waxa dhaafiya xidibaanaas oo dhaafiya wasiiraas oo dhaafiya isagoo nin walba lagu hanjabayaa in isaga la khaatiyo haddii hawsha uu ku jiro waxaan waa dad wada shaqaysanay weeyaan maanta dad baan laga ahayn dadka laga qabto waxa loo baahan yahay dowlad bin xisaab badiya magaalada muqdisho ay ka mid tahay muqdisho oo ka beeda muqdisho in walaalba meesha la dadsan baan lahayd in hadal tashaan laga badbaadiyo dowlad isku halay karay ma jiro boqol kun ka badan oo aydana joogta iyo ognahay kiina waa lagu jiraa adoo raali ah in soo koob aan link ku xiyaan qaban doonaa okay ara soo gudbinay waxaan u baaqayaa in aan ba shacabka Soomaaliyeed wal atay shahan la yeesho maanta ciidii turaysa idaayeen mustaqbal inaan farashina ka tamaal qaadi kara saabajti oo nin walaba saad suubaadi oo suubaadiya araxya la idin soo mareegaya masiibo in kala la idin soo mareegaya halka aad baa magaalada muujisho dadka lagu diid doonaayo haweenka birmingeedada nooc walba la dhaqmi doonaayo hal laga waato oo sari istaagsan السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله جماله. قاعد ما سنتهاي وكما ماشي نقص وعيش. السلام عليكم. ها مقعي هو محمد أمين بالير أنا كان صوع هي أستراليا كان صوع هي ملبون. ملبون طبعا قعدت كيس كجابي شاشة ذكرى تلف كي جلس عمرك هرين أوجل. السلام يا دمان أديك يا ودك استياش أوردن أنا هرت ما تشيلي نعم. majeel inaan ka hadlo arinta Soomaaliya iyo Soomaali wixii waa iska Soomaali inta ay soo jiitamaysay oo dhan waa la wada ogyahay in farmaajo iyo qiyam maarad iyo maxay marayaan horta waxa iga daran arin kale oo ka weyn oo Soomaalida ma taqaanay oo muhiimsan waxa ayada ku sameys ku haysta iyo waxa kaaga muhiimsan mustaqbal dhul iyo mustaqbal ummadeed iyo mustaqbal kale ayaa kaaga muhiimsan marka aniga wax iga muhiimsan waxa way xaaladda waddankii la oran jiray Itoobiya jamaal oo hadda koorba waxna xusuusnahay تقريبا مدة ما حسوسان كرهين تا ايدا نايدة هذه البرنامج كان كاقيم كالي ايا وحنو ملايين اي سنة اهي بانو ملايين اي سنة كي لصور دافي لبا كوني لبا تاكي ناي هي ايا حال كان برنامج كان وحان كاشي اغاني غو دود اوضيال كلي كتيران او بني انا ادو سر هيا ان وح ايتو بي اللي يري هدو وغوطن بيه ريز وزار ابي احمد وحان روا ادي جمالو يدقي استياش اوردن اي حال كان كتيرين اللو دابو وح اي قرح هيان waxa ay qorayaan wadamada reer galbeedka ee siyaasadda Itoobiya weligood la noqonayaan ku hayeen ama noqoto ama noqoto journal ama nin siyaasiya jamaal ma maqleysa waa si fiican baa lagu wadaa oo ku socbaan in barnaamijka sheegay dabcan dib aan ugu noqonayna in barnaamijyadii laftoodii wixii saadaal iyo cabraad aanu bixinay aragtiyooyinkii ugu wanaagsan dib aanu documentary uga samayn doonaa dabcan wixiina wuu duuban yahay wuu ku wada jiraa systemka Facebook iyo YouTube-ka labadaba ku jira markaan aniga aan soo gaabiyo Jamaal iyo dhamaan dad waxaan u sheegayaa walaalayaalo
naftiinana ku qancay aragtid inana waalidihiin etoobiya dad iga dhuun duleelo oo fara badan ayaa ku jira oo adiga aad ka mid tahay oona daawanaya. Wax etoobiya la yiraahdo way baaba'day intaxad intaxad hadda ogow. Markaan iniga saa in leh sidii lagu kala saari lahaa ama lagu kala tikray ayagu wayba ku dayeen. Maanta New York Times ay wareysiga uu siiyey depression Gabriel Michel wuxuu yiri najaaxa annagii inaan Ethiopia ka mid noqono wuu baaba'ay. Laakiin waqti hadda aan ka hadalla buu yiri taayada ah uma taagni waxyaala kaloo nooga muhiimsan baa jira. Kow, waxaa idin imaaday maxaabiistan faraxa ka badatay carada ka badatay. Su-aasha la isweydiinaya maxaa lagu samayn doonaa? Waxaa lagu samayn doonaa Gabriel Michel depression laftiisa wuxuu yiri dadkan 6,500 baa lagu sheegay inay hayaan. Waxay yiri ayaga ayaa tikreega dudubiyey ayaga ayaana dhisi doona haddana macnaha uu ku shaqaysanayaa oo itaa iyada. Waxaa kaloo kuu tibir 300 ayay oromadii ay ma aragtahay ay samaysteen gole ku meel gaara, taasoo macnaheeda u gogol xaaraysaba in nimanka hadda xukunka haya la sheegahaya ay ka tashadeen oo go-itaankoodi. Waxaan kaloon kuu sheegaya Jeffrey Gentleman inuu rajur Ethiopia aad ugu dhuldheer saaka uu dhasoo qoray isaga twitterkiisa isagana wuxuu yiri oromadii oo ka koobiyeen hay-ad taktikii ay qaadeen tikeega oo iyagana go-aan ku gaaray inay magaalooyinka waaweyn galaan. Oromada go-aankeedana wuu dhammaaday inay Ethiopia isku sii hayaan. Su-aasha shakiga meesha ku jirta ayaa waxay tahay oo hadda Jamal oo maraad sheegtay markaad hadlaysay, waxaa tiri ma tikeega keligii waa gaar u gogi doonaa oo tikeegu saas waxaanaya oo inta kale la israacin doonaa, mase nin walbaba sidii Yugoslavia iyo Czechoslovakia iyo Soviet Union ayuu noqon doonaa? Anigu su-aasha aan qaba waxaa weeye, maadaama anagu Soomaalidu haddii aanu nahay un anagu un kursi aan meel laba ahaynba aan isku haysano un, oo wixii ka weynaa iyo qadiyadii ka weynaadba wax iska weydiinayana uusan jirin tabarteennana inta ila egta aad yartaha aad arkayso. Miyaa layna dumaali doonaa oo mar walba mar waxaa laynagu dari doonaa oon hadba kii imaadma annaga iyo Oromo iyo Cafar iyo Gambeelle iyo Benishaguulku shucuubta koonfureed baa laysku dari doonaa? Horta Benishaguulka waxay u dhowdahay markii go-itaanku uu bilowday inay Suudaan qaadan doontay u dhowdahay, ma foto iyaga xagga ay raaci doonaan bay u dhowdahay. Marka ma laysku kaaya dari doonaa? Annaga ma laysku kaaya dari doonaa? Fursad waan haysanaa ficlan oo annaga Soomaalida wax waxay ugu haysta oo male xuduud yaryar umaan oromada isku haysanaa. Oromada anugu maba arka wax khatar weyn inay tahay. Oromada waxaa wax badan baa inaga dhexeeya aad iyo aad damac fara badan waa laga yaabaa magaalooyin sida Tadi Dhaba iyo magaalooyin xuduudda ku teetanna isku qabsanna waa laga yaabaa ilaa mooyaane laga imaanaya. Laakiin damac fara badan oo hadda Soomaalida aad rumaysataan ayaga kuma sii jiraan kama hadlaya aniga Abiy Axmed iyo nidaamkiisa kama hadlaya. Abiy Axmed iyo nidaamkiisa Ilaahay shacabka oromadu iyo Abiy waa kala duwan yihiin, sida dadku badankiisu aad loolama socdo shirka ay oromadu qaadatay ee councilka 2032 ay ku doorteen. Waxay u badan tahay inay 331-daas marka waxa weeyaan waa baarlamaankii kiligooday ka dhiganta oo kumeel gaar ah joornaalka weyna Sharq Awsad la yiraahdo nin Professor Xamdi Cabdiraxmaan wuxuu soo qoray waxay uga dhigan tahay buu yiri xukuuma intiqaaliya ama mataqana transitions national government oo gaarsiinaysa u diyaarinaysa go-itaankii u diyaarinaysa. Waxaa kaloo la weydiiyey Jamaalo macquul gal miyay noqon kartaa ragga waxay isgaarsiiyeen Abiy Axmed iyo Tigreega waxa kala gaaray aad arkayseen inay haddana dib miis wada hadal isugu soo fariistaan ama isfahmaan wax kale wax kuugal oo dhici kara maaha. Waxaa jirta oo rabeen aan Soomaalida dagaalka hortii waa la wada hadli lahaa, laakiin waxa weeyaan hadda meelaan waxba laga wada hadlaynin baa jirta. Marka waa inay cid guuleysato, cidina ay dambiilo noqoto. Waa kuu yiri baarlamaankiisa isugu ka inuu yiri waa oray waa argagixisayaal 10 milyan ku dul saaray Gabriel Michel ninkii soo sheegay Getachew Reda ama soo sheegay meeshii joogeen hadda way taagan yihiin, ma nimankii boor fadhiisan doonaa beberi buu dhihi doonaa baarlamaankii argagixisadaha laga saaro wuxuu ma dowladdu amase waa ciyaaro suuq weeye. Waxaa kale kuu timaaday Soomaalida waxay ku celcelisaa wax badan ku celcelisaa
adduunku waxay ku dhihi waa ethoobiya waa kristan oo waa kan oo waa la ilaaliyaa oo war waxaasi wuu dhammaaday jamaal walaalka kacale adduunku maslaxadii business iyo ganacsi iyo batrool iyo shidaal iyo dahab iyo dayman iyo wax la cunaa lagu xisaabto maayo wax dan kugu farahay diin iyo wax ku fara berikii hore ee Vasco da Gama iyo Christopher Columbus iyo diimo way jiri jireen oo Spanishka ay Latin America ay ku qabsan jireen ama Filipina ay ku qabsan jireen Latin ay ku qabsan Spanishka ama Ingiriiska oo wadankan aan joogay hadda Australia oo kale iyo ku qabsan jiray ha ama mataqanay Faransiiska Afrikada iyo wuxuu ku qabsan jiray way jiri jireen laakiin hadda waqtigan xaadirka ku leeyahay wardiina wadanka anaga aan joogo kaniisadooda beec ku qoran yihiin hadda Melbourne tan kula joogo kaniisada ugu weyn San Trent la yiraahdo beec ku qoran. Arrimahan haddaad dib ugu soo noqoto topiga, maxaa sababay baad u malaynaysaa guusha degdega qoladan tigreega ay gaareen? Dabcan waxa weeyaan titlekan inay ku dagaalamayaan waynu aragnaa oo ah Tigray Defence Force TPLFna waxoogaa un hoggaanka iyo shokaanta un inay u tahay ama dowladda marka xisbiga la doortay inay yihiin iyagu ayna hadda jabhad dagaalamaysa ahayn laakiin ciidanka dagaalamaya inuu yahay ciidanka dadka Tigreega leeyihiin. Guusha faraha badan waxaa keenay waxaa weeye horta nimanka dhulkuka way haysteen boqortooyina way soo ahaan jireen waa kuwa tan labaad waxaa pressure lagu saaray pressureka galbeedka uguu saaray oo ninkan waxaa waaye isooyinkii oo loo diiday dhaqaalihii adduunka oo laga joojiyey warbaahintii adduunkii oo kusoo jeedsatay tii oo iyadana macluul xun iyo genocide oo meesha ka dhacay oo indhaha laga qarsan karin internetyadii 7 bilood iyo 8 bilood uu halba ka wada jaray ko waxay noqotay dagaalkoodii dagaal regional ah ayuu noqday oo imaaraadkiiba droonkii kasoo galay waxay eritrea baa ciidamadeedii soo gelisay waxaa kaloo jirta webigiibaa meesha isu daba taagan iyo masar iyo suudaantiiba iyagana meesha soo saaray ciidamadoodii ciidankiisu uu meesha geynayay uu dhaqaalahaba yaraatee waxbu waaye lacagihii hor dhan baa ka wada go-ay xasooyo soo qaadan kari waaye baa ka wada go-ay gudihii oo oromadii oo dhan oo magaalooyinkii waaweyn jira oo dhan iyagana isku sii fidinaya xooggoodii uu sii badanaya waxaa isweydiin sidee bay saddex wadan oo weliba wadan uu nin hadda maaragtay muddo 30 sanadood uu u talinayay waa Afrika isla markaana uu military fara badan u haystay abiigii dabcan wuxuu dhaxlay Ethiopia oo dhaqaalaheedu double digit growth ku socdo oo maxaan ku dhahaygan dhaqaalaheedu aad u socdo wadanka oo maaragtay ciidankiisa aad loo qalabeeyay oo geeska Afrika iyo bariga Afrikaba maanaayn uguba xoog badan iyo Soomaaliya oo dabcan maxaan ku dhahay iyada lafteedu dhinac walba u raaci karayso jugraafi ahaan dee geeskiiba ay saddexdii wadanay taagnaa ay madaxdeedii ay heshiis ku yihiin in macnaha kelinkaa yar laga qabto 5 milyan miya marka saddex madaxweyne oo geeska Afrika ay ka adkaan waayeen weliba iyadoo waxyaabaha sheegayso oo dhan ay u socoto macnaha imaaraadkii droneskoodii iyo technology ahaan waxay jabiyey ugu weynaa oo kowda u ahaa technology u ahaa technology-da jabisay ma sideeba looga guuleysan waa horta hadal adaa waa run tahay su-aasha weli way taagan tahay oo maxaa nimankan xoogga siiyey ninkii Ethiopia-na saa u burburiyey way taagan tahay su-aashaas iyada waxa la isku dardar aan isku dardarsanayno unna waxa weeye waxa aan indhaheennu ku arkayno un laakiin iyadana way ku jirtaa gacmo hoose oo ninkan pressure ee galbeedka ay ku saareen inuu kasoo soco laakiin su-aasha weli sidan bay u taagan tahay taxliilkeedana ani marka aan fiiriyo waxay ii dhaafilaadahay un imaaraadkii oo laga saaray imaaraadkii iyo sacuudigii waxay ku culo imaaraadkii iyo masar waxay ku culoobeen maxaa tigeega u warartay bay ku culoobeen oo imaaraadkii iyo sacuudiga hadda way taagan tahay oo imaaraadkii daroonkoodii way la baxeen kow nimanka tigreega ana waxay lahaayeen saaxiibo fara badan oo reer galbeedkana way ku lahaayeen iyo kaniisadaha adduunkana way ku xirnaayeen aad iyo aad pressure ninkana way saareen imaaraadkii markii laga saaray eritreana iyadana uu hadalkii abiy axmed isdhaafdhaaf ku dhammaan waaye mar waxay ku dhihi ciidanka kagama jiri eritreya kuma jirto mar wuu ku jiraa mar suudaan iyo eritreyaba way ku jiraan marna way ku wada bixi doonaa mar annaga u yeernay hadalkiisi uu noqday un iska ciyaaro suuq uu noqday oo wixii ay noqdeen kowda dabaal markuu imaa dagaal markuu imaado guulle laga gaari kari waayo dadkii dagaalka wada galay way iskhilaafaan
oo way kala tagaan way kala sasaan oo nimba ninka kalbu minjaxaabi ku jira. Midda kale waxaa ka saarin Jamaal oo ninkan Eritrea lagu leeyahay asagaasaa ku arkay marnaba in ay Ethiopia u joogto meesha xoog badan ma rabo burburkeeda iyo kala qaybinteeda wuxuu iska dhigaa you should not be cheated by the crocodile tears wuxuu isaga ka dhigayaa nin wanaagsan oo hooyeeya haddana waxaa weeye Ethiopia un minjaxaabin iyo dibindaabo ayuu dabada la wadaa laakiin weli way taagan tahay su-aasha ayada ah maxaa nimanka guushooda soo dedejiyay taa weli way taagan tahay dagaalyahaniina way yihiin runta markii laga hadlay ogeesiyaal ah ogeesiyaal ah way yihiin mugtay qofka biniaadanka laba xaqila xaqiisa waxaa weeye lama xaqiro ayagoo intaasoo dhan la godoomiye bay haddana intay godad samaysteen bay haddana dib soo celiyeen dadkiisa xoola militarigii ninka ugu weynaa wuxuu yidhi wariyaha swedishka wuxuu yidhi dagaalkii labaad ee dukan ku arkay wey ciidan intaa la eg oo la qabta marka aan soo dib ugu soo noqdo waad mahadsan tahay waqti fiican baad isiisay aan kusoo noqdo waxa la yidhaahda Ethiopia inay isku soo noqoto su-aal way taagan tahay wariyaha israaci doono oo ama xoog lagu qabsan doono ama la maqoonin doonaa way jirtaa su-aasha ayada laakiin Ethiopia wax la yidhaahda intaa labada axmaarada iyo tigreega hadda yaa kala insaan kala saari doono ma laha labadii gobol walqeyta raaya iyo wixii way isku haystaan lama kala saari doono hanjabaadooda inay cirki bay isu sii garaayaan tigreega waxaa ka go-an inay rejiimkan asayasa kuwarka bedelaan kulli gantaalada markay ku ridahayeen amay u hanjabahayeenna waxaad moodaa deeyaga wuxuu isu oga annaga soomaali waan isdhaqaanaa maogtay soomaali annaga markaan isfilayno nuqtatu dacfigeenna iyo waxayna waan is wada naqaanaa iyaguna sidaan annaga isu naqaanoba iyagana isu yaqaana waa dad walaala ah ma fahanta marka waxaad moodaa in maciidan shabadday kusoo hubayn doonaan haddii aan adoo soo koobaya markii ugu dambeysan kaa dhexgala weeye hadalka ugu dambeysana soo gebagabe laakiin qoladan dee waxa u muuqatay marka horeba Abiy markii uu la gelayay heshiiska Afwerka in ayna ujeedadu nabadgelyo ayna ahayn because waxa weeyaan cidda ay wax isku hayeen dhul isku hayeen dabcan waxa weeyaan qowmiyadan Tigreeg oo markaa Eritrea xal leeyihiin waxa laga heshiinayaana dabcan waa dhul ay Tigreeg lahayd waanu nagaale iyo dhul ay Eritrean kulahayn waanu leenahay marka Abiy intuu ka dul tallaabsaday ayuuna qeydna ka gelin therefore halkaa waxay ka mid noqotay ciddii ay ishayeen inuu ku soo hogaaminayo iyagana xaggii nidaamkii hoose ee Ethiopia uu maaragtay kasii tirtiray markaasay ma u muuqatay in lasoo weerari doono waa exactly isha particularly the warinta ninkan Abiy Ahmed ah ayag iyo la tiriyaashiisa axmaarada ah waxay isku dhufsadeen xisaab aanan isgelaynin bay isku darsadeen waxay ahayd Abiy Ahmed waxaa ku jirtay bal nimankan ka taxallus somehow Eritreana wadan koodasi ayagana dhulka lasim axmaarada kadib hadhowtanana ayaga laftooda isku soo jeedsado adoo oromo wata ahaan laakiin taktigii buu garan waa maadaama ninka intelligence uu ahaan jiray horaan laakiin haddana yari khibrad yarina way ku dhacday marka wixii uu isku tabsaday baa isu qaban kari waayey ee nimankii ugu moodahayay inuu intuu Eritrea kusoo aseesa korka kusoo hogaamiyo asaas korkana dhulkiisa uu siiyo iyagana uu ku adkaado kadibna halkaa boqortooyadu ku riyoono lahaa iyadii baa igu riyootay anoo yar bay iyadii igu tiri boqor baa noqon doontaa 700 weligii xisaabta baa ku dhiganay waxaan rabaa inaan dhegeystayaasha inta aana ka bixin waan idin sii daynayaa ama aan idin sheega maalin aan kusoo siiyo waxaan aada u jeclaan lahaa ninkii Jamaal looritiri Jamaal kisle ee la taliyaha u ahaa madaxweyne Mustafe Cabdulqaadir xagga haddii la fiiriyo ilmaadeerna ay ahaayeenba Cabdulqaadir Bislaan ahayd dhegeys aad iyo aad u dhuuxa hadalkii ninkaas aad iyo u dhuuxa soomaalida dhegeysanaysa oo dhan waa wala wada hadlayaa aad u dhuuxa wax weyn oo weyn ayaad ka fahmi kartaa ninkan Abiy Ahmed dhaqamada uu leeyahay double standardka uu leeyahay iyo siduu dadka oola dhaqmo halkaasaad garan doontaan ninkan Mustafe ee lagu celcelinhaya ama la leeyahay waxa muu sameeya waxaad moodaa awood uu lahaa ka badan ma galahayo aniga ma dhex galahayo waqti xaadirka hadda soomaalida ugu soo noqda ma jirto laakiin cadad nimankaa ku hadlay ee dhegeysta umaan oran lahaa un go-aankaygii ugu dambeeya Jamaal waxaan oran lahaa soomaalida wixii ka hadlaya wixii Cabdulqaadir Bisle ka hadlayay ilaah baa nagoog hase ahaatee waxa weeyaan
inaan meesha dee awalba maxaan ku raay caano laysa siinaynin way ogeyd way jirtay maya waxaad waa ilaah baa nagoog laakiin waxaad ka qiyaasaysaa dabcan inaan meesha mar walba caano laysa siinaynin cabdiina waad ogeyd inuu lahaa intaan meesha joogay nin geesaa jooga safar la yidhaaho ayaa madaxa bastooladii gaga hayay haddee bastooladii unbaa taallo waxa isbedelay un kii ku hayo unbaa ku bedelay mooye midda labaad waxa weeyaan etoobiya in ay madaxdeennu qaabka u ciyaaraan bay ka mid tahay waxaynu ogeyn in waxa soo maray oo kale waqtiyadii qoladii dhargiga ee maxaanku yidhaha gacanta bidix ka laafiyoon jirtay ayaaba maxaanku yidhaha ayaaba ka cadowsanayd waxa weeyaan maalin cad ayay waxay ku deldeleen maxaanku yidhaha suldaan cabdibade maxaanku yidhaha meesha la yidhaaho godi ay ku deldeleen markii uu diiday in maxaanku yidhaha dadka lasoo dejiyo maxaanku yidhaha axmaarada lasoo dejiyo gobernarkiibuu ahaa waxaynu ogeyn oo kale mahdi ayuub inuu maxaanku yidhaha askar uu ku toogtay meesha la yidhaaho maxaanku yidhaha wardheer askar maxaanku yidhaha gabadh saa u taabtay maantana waxaysamayn marka mar walba way jireen waxaa jira raggu way kala birlabsan yihiin isla markaana waxbay kala diidi og yihiin wixii ka horreeyey madaxweyneyaashan tiraha badan ee maaragtay labada sannadood iyo sanadka iyo saddexda sannadood iyo haynaya waxay diidayeen baa jira oo markaa iska tag lagu lahaa qaarkoodna waaba de xadhiga way soo wada mareen oo hadda khadar macalin oo kale isagu jeel ogaadeen ku dhisay baaba isaga lagu xidhay marka waxa weeyaan raggaan soo maray mahdi ayuub oo kale hadda sideed sannadood mise toban sannadood dhexeen sideed sannadood dhexeen waxyaabaha marka waa ina madaxda soomaaliyeed ayaa kala birlabsan qaarkoodna waxa sameeya la yidhaaha iyo wax ka badan bay sameeyaan marka waxa weeyaan awalba maxaanku yidhahay maxaa la yidhaha keeg iyo caana dee meesha layskuma siinaynin dhafoorka madaxa layska saarayay haddii la diidana waxa weeyaan waa la isxidhayay haddii uu weliba mowqifkiisa sii adkaadana waxa weeyaan way deldelayaan sida maxaanku yidhahay suldaanka cabdibade oo kale waxyaabaha qaarkood marka ay siyaasaddu ay tahay iscayga iyo isdhale cayga wax walba way yidhaahdaan way sameeyaan laakiin madaxda waxa weeyaan in maxaanku yidhaha dil iyo maxaanku yidhahay tacadi fara badan oo dadkiisa loo geystay in lagu sameeyo way dhacaysaa marka waxa weeyaan afxumada marka laga soo tago dabcan waxa weeyaan meesha dee doolshiya caano laysma siinayn dahabna layskuma miisaynin shaqadan qabo waanad ku qasban tahay mana diidi kartid wey marka arrinkuntaasi ku kooban yahay laakiin waxa weeyaan dadku madaxdu waxay isku dhaantaa dadku wuxuu ku dhex jiraa dadkiisa ayuu maxaanku yidhaha hadda jeer lugaha kula martaa uu ku socdaa marka waxa weeyaan waxa ugu badan ee dowladda ay ku samayn lahayd in madaxa weeyaan ama inay disho ama inay xidho ama inay maxaanku yidhahay dadkiisa ay layso dadkana way laysay etoobiya waynu ognahay madax fara badan oo maalin cada deldeeshana way jiraan madax fara badan oo maxaanku yidhahay jeelka soo muddo soo badana kusoo jireena way jireen waase maxaanku yidhahay sida loo kala birlabsan yahay loogu kala muwaadinsan yahay taariikhdu waxa uu noqon doono dabcan waxa weeyaan dadku wixii ay uu sameeyey iyo wixii uu la kulmay dib bay ka miisaami doonaan hadda waxa weeyaan cabdi maxamed cumar oo kale hadda waxa weeyaan waxyaabuhu ku dhaqmay oo kale dadku hadda si toose u qiimeyn karaan waxauna wixii ku dibgadaadnaa wixii uu ku qasbanaa waxaana ku qasbanayn wixii aan loo diranin wixii uu samayn karayay dadka intuu u hambeyn karayay dadka intuu badbaadin karayay waxa weeyaan hogaanka fiicanna waxa weeyaan xaaladaha adadag ninka dadkiisa kala dabaasha ee dhibaatada soo gaari karta minimise garaayi wey faramuuqa markaad aragto dhibaatada meesha ka jirta wixii kale intaasi deedba caqligaaga iyo rumaysto wuxuu ku dhaqmahay hadda waad iska sii garan kartaa waxaa kaloo ku timid soomaalida gobolkan hadda saddexda degme ee cafarta cafarta ma aha horta dagaal annaga iyo cafar inay dhex yaalla iyo meel aan isku haysano uu ka weyn yahay taa iyada waxaad moodaa haa waxaad moodaa inay qeyb ka tahay kala qaybinta etoobiya kala goysgoysmadeeda ayay tahay soomaalida dhan ee isku xirtay ba xadkii baddii oo dhan intay qabsatay ba haddana meelihii badda loo sii mari lahaa bay haddana isku sii teedeen marka waa ku kaloo la diidan yahay iyadana lafteeda annaga iyo jabuuti in layna kala gooyo loo baahan yahay iyadana way ku jirtaa taa iyada
taktikaasna ku jira oo dagaalkaas waxaad moodaa ma aha dagaal annaga iyo carab afcafar inadhex yaalla cafar aniga aragtida aan qabo waxaan u arkaa walaalaheen oo yar oo inaan u turnay u baahan tahay oo mataanteen oo yar ay u baahan tahay umama arkaba aniga wax sii weynweyn waxaa kusoo gabagabaynaya nabi suleymaan ba waxaa la yidhi markuu dhintay waxaa kii adeegsan jiray jinka iyo cifriidka iyo markuu dhintay uhadli u shaqayn jireen ulbusaa ugu tiirsanaa baa la yidhi marka jinkii waxay moodahay ulbushusaa ugu tiirsan yahay inuu weli nool yahay falamaa kara tabayinat iljinnu mar allaale markii aboor baa marka ushii hoosta kasoo cunay way dhacday tabayinat iljinnu markaasay u cadaatay an low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labidu bicadaabin muhiin culimada qaar baa ku fasira inuu aboor ahaa laakiin daabatul ard baa layidhi min sacna way ahay marka waxa weeyaan min sac lafteeda waxa weeyaan inay usha tahay inay wax kale oo markaas qalab kale uu macnaha awooda hadalka halkaa waxaa ii geeyay un inay ethoobiya dhimatay dad soomaali ah yaan weli ogeyn walaalayaalow dad soomaali waxay kooran hayaan cabirkaa waan ka helay sawirkaas ayay u arkayaan oo weli ethoobiya oo waqtigeedii dhammaaday oo tagtay oo dhimatay bay weli waxay moodayaan waxa sawirka u muuqda iyo humaagga u muuqda inay meeshu waxaa kaloo ku sheegayaa waxay kaloo dhahaan ethoobiya inay galbeedka usoo gurra galbeed hadduu usoo gurmanayo tigreega markii la baabi'inhayee marxaladaa la gaarsiinayay hadday awood ay wax usoo gurmadaan ay leeyihiin maxay ugu gurman waayeen soo far weli gurmashadu weli way jirtaa soo far game kuma dhammaanin UN security councilka waad arkaysay waxa weeyaan laba qaybood ba u kala jabsanaayeen kenya lafteedu qaybtii waxay ku biirtay maxaa la yidhaha india iyo china iyo maxaa la yidhaha ruushka ku biirtay waxa aada dhinaca kale dowladda uga sii riixaya waxa weeyaan waa maraykanka iyo reer galbeedkan kale maaragtay reer yurub weeye oo faransiiska iyo ingiriiska iyo waxaas ay ku jiraan marka qoladii veto powerka lahayd dabcan waxa weeyaan waxay u kala fadhiyaan saddex iyo laba u kala fadhiyaan shiinaha iyo ruushku waa dhinac saddexdii kale maaragtay maraykanka iyo ingiriiska iyo faransiiskuna waa dhinac marka waxa weeyaan iyaga laftooda wax u muuqata in qaybsigii baarliin 1880 oo kale uu yahol leeyahay anigana intaa la ii daayo anigana intaa la ii aan nufuud ku yeesho ima moodaa inay saa tahay oo sida laysu raraacilaaalaisku hayn kara jamaal bal adigoo aan ku weydiiye dib kugu soo celiye dadkan waxa kala gaaday aad arkayso ee masaa loo kala fogaaday ee nin walba miyaa laysku soo yaa isku hayn kara horta kala tagu waxa weeyaan waa inuu maro stage oo maaragtay natural waxaan uu ku bislaado ama wax bisleeya markaa la helo oo ay noqoto hadda iyadoo qolo walbaaba intay buubka qaadato ay birta ka asasho ciddii la joogto sida tigreegaas oo kale ay iska soo saarto dabcan waxa weeyaan halkaas waxaa la odhan karayaa markaa sidii yugoslav bay noqonaysaa laakiin qowmiyadihii kale maadaama ayna kicin oo weli ayna wax ku sansan waxay noqonaysaa qoladan meesha ay ka eegeen security councilkana waxa weeyaan ma aha in hadda durba macnaha miiska laysu soo fadhiisan doono wixii dhacay dabcan waa laysku qiimeyn doonaa waa laysku maxkamadeyn doonaa qodobkan ay soo horumariyeen ee ah in macnaha si madax bannaan loo baadho oo independent oo maaragtay UN-ta iyo waxaan lafteedu ka bannaan marka ay leeyihiin macnaha waxa weeyaan waa criminal lances in lagu baadho wey macnaha kamid tahay maxkamadda dembiyada caalamigu inay qeyb ka noqoto inay baadhis ay noqoto because UN-ta lafteedu waa iska macnaha talk show misoo movi jurisdictionka laakiin inay wax kusoo oogto maxaan ku idhaha dacwad kusoo oogto oo ay dalabto in lasoo qabto oo waxaasoo dhan waxa weeyaan waa international criminal courtiga markaas iyo wax kaleoo jurisdiction kale oo ka madax bannaan oo ay noqon karayso dhinacan africa lafteeda in dhinacba looga eego maraykanka laftiisu waxa weeyaan hadee meeshuu gelayo UN marka dambe unbuu yidhaa igu dhufta shaabada mooye
go-aankiisa iyo qorshihiisii wixiis oo dhan marka hore wuu soo diyaarsada. hase ahaatee waxay meesha gidigood uga muuqataa inaanu gameku dhammaanin oo si xaaladu ay u fududaato in ay meesha la kala guuleysto oo qolo dembiile ay noqoto oo qolada guuleysto unbaana dabcan iyadu dee markaa dacwada oogeysa dembigana soo oogeysa. marka hadda waxaan u malaynayaa waxyaabaha ay ku hoos qarsanayaana waxa kamida China oo kale inay lafteedu ay si yaro macnaha exit la siiyo time iyo strategy uu xamaantiisa kalega sii gurguran lahaa. waa quwad weyn oon markaa yeel karaynin inay meel yaroo maxaan ku idhahay wax ka raadsanaya inay wax ka guranaysay macnaha durba ka cararma noqonayso oo dee ciidamada Ethiopia macnaha Tigray uu ka adkaad u eryanayo kale maaha. waxa weeyaan si istraatijiyana inuu exit uga helo Chinahu time bay noqon doontaa, process bay noqon doontaa. hase ahaatee Ethiopia straight away ma kala tegi doonta, laakiin waxaa u badan tahay inay u guurto confederaal, inay u guurto oo markaas qowmiyad walbaaba dhaqaalaheeda iyo ciidankeeda iyo macnaha shuunteeda nabadgelyada iyo maamulkeeda macnaha true self rule inuu yimaado oo confederaal weliba ma loose federation. markuu ugu dhow yahay loose federation marka kale ay noqoto confederaal ay noqoto oo wax yar oo kooban oo keliya la wadaago ay ka mid tahay caalamka iyo arrimaha dibadda iyo lacagto kale bas ay ka mid tahay iyo ciidanka guud oo markaa iska noqon karaya difaaca maxaan ku ihaha difaacyo kale. sidaynu aragnay imaaraadka oo kale waa qaab ka mida federaalka, laakiin waxa weeyaan Abu Dhabi saliideeda maxaan ku idhahay dee Dubay lama wadaagto, Sharqiyana lama wadaagto, qolooyinka yaryar ee 7 imaaradooda qaar baa masaakiin oo waxba ma soo saarin oo la biila. qaarkoodna waxa weeyaan Abu Dhabi oo kale waad ogtahay dhaqaalaha iyaga wadamada adduunka ugu qanisan bay ka mid tahay. marka meesha la yidhaha Dubai oo kale waxaad ogtahay robootadeeda, magaalooyinkeeda, dalxiiskeeda, kambaniyaasheeda, inay adduunka ay meeshay doonaan ay ka galo Dubai weel oo kale. waxa weeyaan Dubai baa iskale, malaha lama sharqiya, malaha meesha la yidhaaho